سفيرك الصومالية ايه دالك كينيا دنجيري جبريل إبراهيم عبدالله هيا سيوين وحا لوغو سودو ييي مغالدا منباسا ايه دالك كينيا سفيرك ايا وحا وغاري مغالدا سي إساقا او كدقي جيجدا دياردها مغالدا منباسا قيباها كلادوان ايه بلشادا او كجرو مامولكا ايا سيوين وسودو ييي سفيرك او هالكا سي غاري كدي مركي عصيو اي كيجي مادين بلشادا صومالية ده كونو المنباسا ايو مامولكا قبل كاسي Dinjire Jibriil ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ee halkaasii ku nool ay horumar ka sameeyeen ganacsiga isaga oo sheegay in kaalin ay ka geysan doonaan wax ka qabashada dhibaatooyinka ay tirsanayaan jaaliyada Soomaaliyeed ee magaalada Mombasa. Anigu ka jawaabayno cod nooga yimid jaaliyada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Mombasa iyo gudoomiyaha gobolka Mombasa laftigiisa ayaan safar ku nimid magaalada Mombasa. وحقيقة كمدة دجاجنا ده هو وين شعب كصومالي كنوا ليهن جناسي وكل ليهن قلوب ده كجارين إن أنا اللي ما إنه كل غيب جنب برهامشوا جاليد ده وده إسلام مركزنا معمول كي هجان كا قبل كمباس لفت جيسا أنك وده هذا النصيد اللي لو بيرجلي لها أما لو عاون لها جاليد الصومالي ده كنوا قن دجاج كان سفاردونا إكالن وجيسن لهت سيد لو عاون لها شعب كان رمال الحريرة arima qoysiyada dibaatooyinka inta leegihiin wax laga qaban karo marka waa fursad fiican aan waxa noqon doonta fursad safar joogto ah aan ku nimaano maamulka iyo hoggaanka gobolkan xaqiiqda muddo badan ay waxay lahayeen safiirka ay imaado waxaan rabnaa jaaliyada in aad loo taageero danjire jibriil ibraahim abdulle safiirka soomaaliya ee waddanka kenya ayaa waxa loo galbiyay halkii uu ka degayay gudaha magaalada mombasa halkaasi oo ku sugnaan doono maalmahan isagoo kulamo la qaadan doona qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaalida ee halkaasii ku nool internet plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo 400 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah